booliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in ay ku raad joogan burcad la sheegay in ay weerar ka geysteen magaalada Muqdisho sida ay ku soo warramayso wariyaha magaalada Muqdisho ee naga soo waranta kafeeya Daahir Ibrahim taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyay weerar lagu qaaday xarunta maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir weerarkaas ayaa waxa lagu dilay ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya fayanka ciidanka booliska Soomaaliya Saad Qaadan Cali ayaa sheegay in rag burcad ciidan u yaala oo hubaysan ay weerar ku qaadeen xarunta degmada kadibna ay ku dileen saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya afayanka shir jira ee warbaahinta ugu qabtay saldhigga booliska degmada Kaaraan ayaa waxa uu sheegay in ay ku raad joogan rag burcad ah ee weerarka ku qaaday xarunta degmada isla markaana ay cadaalad horkeeni doonaan marka la joognaa saldhigga booliska degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir shalay 23kii bisha December 2020 abaara 3dii ama 9kii galabnimo ayay burcad ciidan u yaal ah oo hubaysan waxay soo weerareen xarunta ee degmada Kaaraan halkaas oo ay nawaaxiga degmada xarunta degmada Kaaraan ku dileen laba xubnood oo ciidanka booliska Soomaaliyeed ka tirsan isla markaana ku jiray shaqadii qaranka loogu adeegayay iyo wiil kale dhalinyaro ah oo shacab ahaa oo goobta kaag dhowaa burcadaas waxay dil u geysteen XW Police Ciise Xasan Cismaan iyo Double Police Aamir Cabdullaahi Xiirey oo ku jira howl maalmeedkii umadda loogu adeegayay ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ku raad jooga burcadaas geysatay falalka amniga iyo xasiloonida guud ee nabadgelyada qaranka lidku ah waxaana ballan qaadaynaa in aan sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda horkooni doono oo laga waafajin doono laga oofin doono dambiyadii ay ummada ka galeen si cadaalad loo mariyo waa mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu afayeen arrintan waxaa la sheegayaa inay la xiriirto dhul isku haysto oo degmada Kaaraan oo saraakiil dowladda Soomaaliya ka tirsan ay isku haystaan ay la xiriirtaa iskormaadkii shalay degmada Kaaraan ka dhacay arrimahaasi waxaa ka jira annaga ma hayno dilka ciidanka booliska Soomaaliyeed xubnaha ciidankaasan horoday kugu sheegay shaqo maalmeedkooda gudanayay ma hayno inay la xariirto dhul isku haysto waxaan haynaa in xubno ciidanka booliska Soomaaliyeed ka tirsan oo shaqadoodii qaranka loogu adeegaya hayay burcad hubaysan oo ciidan u yaal ah ay ku dileen nawaaxiga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waa maadsantiin kafee Daahir Soomaali Cable Muqdisho